marka gurigeega saddex jeer habeenimo waa lagu soo weeraray suuqa bartankiisa anigoo maalintii hore maray salaad jimca salaad duhur ka soo baxayna laba iyo afartan xabood baan gaarigaan saaraa lagu rirsay laba iyo afartan xabood ilaahay waxbi geeyay labada burcad doonaysa anay iga bilaabanta gabigeedu ma burco haddaa doonaysa diinteedu waa anigoo aniga iga bilaabanta aasaaskeedina waa aniga dadkan iminka iska boola xoftee sheegta maay baashiye burcoodi aasaaskeedii maana aniga waqtigaan joogay 1998 baa la soo magacaabay xogayaa dowladda oo sii barxo inuu yaro ciyaal ah ninka maanta xilada ku taala arkaysaan magaalada markana soo galay 1988 jiingada ma saareen dadkan waxay aqalada qabyada ay soo galeen waxa u saareen bahasha leedaha bacda oo lagala yimi Itoobiya iyo qaxuntiyadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawad yaal kusoo dhawaada barnaamijka aan ka diyaarinayno xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo ka mid ah xogayaasha ugu muddo dheer ee taariikhda badan uga soo joogay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Marka ugu horreysa xogaya kusoo dhawaa telefishka CBA. Aad iyo aad baan u mahadsantahay noox oo kusoo dhowahay telefishkan oo mahadnaqay CBA. Aad baan u mahadsantahay. Cismaan Sheekh Cismaan Nuur. Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Maxamed Sheekh Cismaan Nuur waa shaqaal badadka magaalada Burco. Bal xogaye marka ugu horreysa wax nagu horataa taariikhdii Burco aad uga soo joogtay madaba barnaamijkeena salka ku hayo Burco iyo taariikhdeeda iyo marxalada ay soo martay. بسم الله الرحمن الرحيم قلت برعد ان ربع برع ولا شبال هذا برعد دون سنه قبل ابنت قبل قد برع حتى دونيس دينتي و انا انا قبل ابنت اساس كده هو انا قلت كان يمكن اسك بول خفته شيكت ما باشي برعد اساس كده ما عيد كسر الله كوي ما قال سعيد بو بيرني سد ما جرت سبت تايت شي خلبلت كده هو كسو جيده اساس كي برعن وانا تصور تو انت markaan soo noqdo mala su'aashada dulucdeed waxay noqonaysaa in xilligii aan dawladda hoose iyo maraxilkii kala duwanaa ee dawladda hoose aan soo maray dawladda hoose burcaali wax la soo magacaabay in badan saxafadu way weydiisay su'aasha maan jecelin leeyo xilaliyo dadka qaar baa uqdad ka waqaday oo ninku badan buu meeshii soo joogay uu ku raagay su'aalaha bata ilaahay baa saqadarkii iska qadaray dadku inay ilaahay toobad keenan baa wacan ilaahayna qof kasta maalintu qartu xilka u magacaabo isagaa qadira maalintu ka tegiyeena isagaa qadira horta dad islaamayna aan wada yaqiisan aniga waqtigaan joogay 1998 baa la soo magacaabay xogayaa dowladda oo sii barxo inuu yaro ciyaal ah ninka maanta xilada ku taala arkaysaan baashida shaqada iyo hawsha taala Burco iyo dowladda hoose hawshay leedahay dad maalintii sawirkayga aragtay maanta dee difference aad weyn ayuu noqonaysaa 1998 waa markan inanka yarahay guursi dowladda hoose imi waana xilligan guursadayba marka waxa jirtay taariikh Burco kala duwan iyo maraxil kala duwan oo Burco soo martay intaan dowladda hoose jirin awalan markan bilaabo dowladda hoose Burco marka aanu imi Burco dadku waxay ka yimaadeen meesha la yiraahdo Yurowi waxna baadiyaha iyo meelahaas ay dagaaladii sokeeyay iyo waxa lagu kala filqa iyadoo ay magaalada ugu horreysay dagaalkii xumaa ee taliskii afweynaa si xun sanaa u galay marka almuhiim magaalada markana soo galay 1988 jiingada ma saareen dadkan waxay aqalada qabyada ay soo galeen waxa u saareen bahasha leedaha bacda oo lagala yimi Itoobiya iyo qaxuntiyadii oo dalka laguna soo noqday marka nolosha marka yab yab ahayd kamirkii magaalada ugu horreeyay maxamed xuseen aadanbuux ana isla markaa xogayhii degmada ayaan ahaa xogayhii laba bilood joogay ba markay igu horreeyay marka bilowday magaalada waxay xilligaasaan bilownay nolosha markaa aad bay runtii u adkayd dadku wax aba yaraatay wax camal iyo ganacsi oo magaalada ka jiray ma jiray dhismaheedan waa aniga kuu sheegay 1988 bilaa garbeed bilaa jingad bay magaalada ahayd magaalada gudaheeda iyo wadooyinkana lama marayno lama aaminayn magaalo bilicsan oo qurux badan oo miino miino baa ku wada asnayd chelfistii dadka la kacaysa baa ku asnayd miinadii la yiraahdo anti-tankiga ee baabuurta waaweyn baa ku asnayd xilligii afweyne twi lagu aasay iyo mid ka dambeysa xilliyadii dagaaladii sokeeye qalafsanaa ka dhacay dalka intaaba way jirtay oo dee nabadeedu aamin baa gaadiidka jooga oo tiro yaraaya dadka ku noolaa magaalada Burcana taqriiban iyaguna aad bay u yar tirayaan intaa marka soo gudba baasha lacagta la isticmaali jiray waxay ahayd lacagtii faqashta loola jiray balbalaadhnayd iyo magaalada Burca lagu isticmaali jiray anagu cashuurteeda aniga maayarkii maxamed xuseen waxaan ku qaadi jiray somaliland shilling
aan burcad markaa ka socon jiray dadku ogolaan xilligii siyaasad ahaan baa loo diidanaa ilaa uu naxariistay madaxweynihii qaranka maxamed xaaji imraan ciidan lacagtiin soomaaliland maanta shaqaysa markuu dalka keenay iyo siyaasad ahaan loo diidanaayo taara la isticmaali jiray anagu laakiin cashuurteeda waxaan ku qaadi jirnay inlaan magaalada burco dhaqdhaqaaq sidaan horow sheegay iyo ganacsi kama jirin waxaa si dadku camaliyad ka dhigan jiray dadkuna way wada hubaysanayaan maalintii baabuurta waaweyn ee zuuga siikaawga dhishiikaha sabanka hubka lala dhex maraya magaaladu ee keega nuuc walba uu laha laguma kala gaban jirin magaalada boolis security ka adkaana markaa ma jirin oo tamar leh markaa waxaa jirtay waxaa kaloo camaliyada dadku meehan sidaan sheegay bahay xunna way jirtay waxaa had iyo jeer sida qaalibka markaa laysku dili jiro buuqo ka dhici jiro rasaas ku dhici jiro dadku ku dhiman jireen dhulka bannaan baa laysku dili jiray gaar ahaan dhulka dowladdu leedahay dhulka dowladdu hore ka tagtay ee danta guud ahaa ee magaalada bartankeeda ku yaalla hadday shacabka tahay hadday santarada tahay hadday wixii la mida tahay wixii dhul hantiya eeheer magaca dowladeed ku magacawnaa dan guud ahaa ayaa dadkaa hubaysanaa isku leynaya taasaa had iyo jeer annagana colaadeed iyo dagaalkeeda aanlaguna da anagoo maamulkii degmada ah aanu diidanayno ka hortegi jiray marka isqabsigaa badan iyo hubkaa sida kayralxadkaa loo sitay iyo systemka loo iska jiro nooc min alqabaa'ila ayaa had iyo jeer si fawdo ah habeen iyo maalin rasaastu waxay u dhici jirtay si xaran labay magaalada uga dhici jirtay maalin walbana dad badan baa ku geeriyan jiray waxaan garanayaa maalmaha qaarkood in toddoba qof ku dhiman jireen magaalada daily ha maalintii ama toddoba ama shan ama lix baa ku dhiman jiray maalin kasta oo dad shacab ah waxa laynaya dadkan hubaysan ee dhulkan ay isku qabsanayaan marka waxay ahayd xilli aada u fawdo qallafsan xilliga aan nolosha iyo garanayo ee dowladda hoose aan keenay alxamdulilah dee adigu waa tii madaxweyne cigaal beriga uu hubka dhiga sameeyey markii uu ciidamada qarameeyey hubkii ka dhigay dadkii heshiis ku dhacay ee burcana buuqii badnaa iyo dadkii dowladdii diidanaa ay ka soo noqdeen oo dowladdii la heshiiyeen markaasaa hubka la dhigay markaasaa ciidankii booliiskuna tamariyey markaasaa anaguna dhaqdhaqaaqayga kor u qaaday kasi soo yaraatay dhimashadii badnayd iyo dhulkii laysku dilay burac soo yaro noqotay markaa weliba sax may noqon way soo yaro noqotay ogaalku hayo waxaa jira adigoo xafiiskaaga jooga oo xogeeyaha ah oo shaqaynaya in intay dad shacabi kuusoo galeen xafiiskeedu ku rasaasayeen adigio maayarki waqtigaa jooga war in markaa waxaad kaa shaqalay wallaahi markaa horta xafiiska mahan way jirtaa arrintu meesha dee wax walba waa lusoo marray lagu xun baan eryada dadku qaar isticmaalaan waxaan usoo cabeyn baanan oranaynin laakiin way jirtay waxaa jirtay maalin maalmaha kamida salaadii subax markii la tukaday aanu salaadii kasoo baxnay aniyo maayarka maxamed xuseen aadan ilaahay shaafiye mka dee oday weyno burco joogo iska xanuunsanaya ilaahay shaafiye waa ducaynaynaa ana ninka aniga shaqada ay barayba ee maayarkii ugu horreeyey 1998 markii lasoo magacaabay isagu ay arag buu ahaa dowladihii ka horreeyey dowladdii afweyne iyo wixii la mid ah dhowrisideetanaadkii ayuu ahaa miyirka burco marka nin in badan iga weyno adeero ahaa iyo shaqadana iga waay aragsan isagaa shaqada markaa bara igu tababaray almuhiim markaa waqti waqtiyada subax subaxyada ka mid oo salaadii subax aan soo tugano geydka weyne aan soo shaqatigno geydka weyne dowladda hoose maanu gaarin markaa xafiisada annagoo labadeeda si ay si hortaagno shaqo ka wada hadlayna markaa shaqo maalmeedkii labadeeda ka wada hadlay aniga iyo miyirku ayaa nin halkaa dhexdeedana nagu beeganna waxaa taagnaa taliyihii ciidanka booliska ee dowladda hoose ee waqtigaah dabadeedna nin shacaba halkaa isla soo taagay meel noo jirta ilaa toban tallaabo ayuu qori ak ah baas ku soo soo furay markaa ilaaha raxmaankii labadeediba wuu naga duwan dee waxa ilaahay ku sababo halkaa ku dhintay taliyihii ciidanka booliiska ee xilliga ee dowladda hoose oo loodhan jiray ilaha naxariista naanistiisa si xasuusta ifisa loodhan jiray imika inaanu dhalay caruurtiisii aanu dowladda hoose shaqo ka siino dee aanu taalka uga dhignay ha dhaxal uga dhignay dee markaa xilligaata horta maalintaas wuu jirto taarikh jirtahay waxaa jirta mararka qaarkood suuqa bartankiisa anigoo maraya in rasaas aniga laygu riday waxaa jirta anigoo gurigayga horday rasaas laygu riday
تسياب ما بباشو فوضى هذا وحن صوم مرة مراحل كلا دول وحصل قول علبي سوح كلا شيء ما وحل قول علبي ولا قول تقالم يقول كده أنت جود محد يقول ليس أما محد نوقع ولا صعب لين ما سينا لكن هذه شخصيا كلو ما شخصيا ما يشرين علاد وكرسي جاهد يحل جا مراحل كلا شيء أنت الدولة عن دولة دولة أود بدن الحين نوحو ديت كنا عمل الآن يدبات بدن حسيتي هوب كنا سيولوسيتي ده سيفوضى الله قصيتي وان كنترول لهين تاسا كنت إن قفك على وضع الغوري جوسك ستاعي نين كان حقيها نين كان ماير كهب لأن رسكال رسكاكريدو بركا جوري جي سدح شيرها بالنوال يقصور سوق برتن كيساني ومال دهورة مريا صلاة جمعة صلاة دهور كصباح هنا لبا يفرت الحبوط بنقاري على سهرة الغوري لبا يفرت الحبوط يلا هي بحبيبي يلا بوري قال كي مركا إلى السعودية يمكن بوري قال ما كحسن الله وادك النار كده بوري قال كي مركا إلى السعودية دودة ذا كيرا صنفت لبا يفرت كي حبوط كلا إلى هي ويجدو قارم بوشان ركده واحد ترتي مركا قاير كود إن ده يد اللفت إذا حفيسة نلوم سو غيري تشيرو روغو شقينينا ولدوني هانتيد دولد إلا بابو أما ين باتل جيستو دي وحيابا بدلو إما كان سوكو بكرونو فوضاء أيان الله سوكو لنا وان مانتا يدو إساعد هاي أسوك دحس اللي كورا ساسينا يو أو شقاد اللي دكو هايستو إي بلدت كاس آد هانتيدون آد كي علنيسان مركيد آد قواتان أما آد سيبه دلو رقب جرتين والله يدد كقارنا ديوان مركبا داد كويسكا و داد كباهي نبات هايستانا وهايدو awoodo dina noqotay oo waxaad maanta yoomiyadaad aad cunu lahayd sidaad ku keenta maadaama aanu amaliyad hayno marka labaadna hadaan xariir yar marka xidno police kaba lagu ma habrin laftiisay dadka iyo odayaashu baa noo imaan jiray oo iska siideen jiray waxaan ku xisaabtami jiray duruufta marka jirta iyo baahida qaawan marka dadka haysatay kan lagu laftayadu kumaanu aad aad kaan jiray intaas oo jeero rasaasta lagu riday أنت وشان هبلود بلسي شن تشير اللي حساسي وحال ليسي وحال قصي ها تي هذا أنا ذكر مسوق هذا إنه وهم بينو قطون إن يسكسام دي ها دك مدي سوش قيني لا وخلاص كستاي قوي ما ده سعاش نسيتي دي إلى يصدح لا تنكي إن إمسم ماير أو برعصهم راي أي حقوق ولا شقي والتمر كهرد توس وما وده شقيني ما لدتك فكر خلاك هذا الواحد وقبل نانتي إير أب تو ناو إن ألو شقيني ما هين واحد نانتي إير كو حلي يقول رسالة شو ما قابل نوح واحد شو قافر صنفه نانتي نا أهلا مركا اللي بدل 2001 أرن سياسي أنا جاي ماير كي هيبي عبد الله أنا كان لمن صلاة دينو خيب رعوه مركا إن عقال سكو كحسنة كان مركا كحاجني أنا اللي بدي يذبح الحلك كويني وأرن سياسي أنا كلا بدي أنت لسكو طورني أفر صنفه ضد مركا تقول 2001 باكتي هذا نوع واحد مركي اللي بعد دبلا يسوى مقع عابي 2011 تقول دي أحمد سيلايو ينا مركان طبعا بلوت شوي سنة ضح كير هي مركي بلي جبت دلو الرسياسي اللي قالين كان ملا أضب تي يحبوها طوالنا هانشير بريكو أضب تي وح مركا هذا نقع لبحك هي مدينة لباب كي بدل لباب بلوت بتشوي كي كحجين وح تشوي شرق لح بلوت بتشوي وصلنا بعضو مركز سقال بلوت معلها بلا أدوك ستيد بلوت معلها هي كم غلا مركزة حتى لا تو توسن تو ألف فيبروري مركزة تحت بلا سوما قل هي تيجان كي كون كوريا لا شنقال قل هي تيجان كي كون كوريا لا سوخا شنقال وحمركا ألام سأل على سلحة العشبة إمك مركا أبطلنا ودوان شوغا أو تمسنا ما يلحقنا خلاص لكن ما هذا أنت صردن دوت كويس سكاش يستي دي مركا للي أبطلنا ودوان شوغا دي منو لا يمكن شوغا يسوي تاجي بس دول نوع كلا دوين مراحل كلا دوين يعرف ما سياسي اللي يقول بدل دور كاتير بعد مركا مركا تا وصل نقطة أرين كا وقدم بيتي أدوه دي هرتا ما يرد لسه شقي حيقارين إلى ستيت ماير ماير كلمة كذا تشوف ولا سجال بكون نقولها يا سجال ماير بدل لسه شقي دي واحد نقول سمر كامل دول بدي تاريخ دي سي وأختي دي سي قل ياش دكان كانوا وقولي هي دكان كي ستحات اللي إذا كهري حقيها يمير كعين كبا وحل قسم مقعابي شري ما تحتوي ذي وزارته لو ضم يضرب له قسم مقعابي شري أنت كلا عن كل ياشي دجان كان وقول هي سك دجان كي صدحات محمد محمود غلاب قول هي دجان كي أن وهري الله شقيبها محمد مراد كي لباط بها ولد دجان كي صدحاتنا وكان مكا مير عبد الرساق
نمرك مهمة دوين تاسون وي انت سالس الشقي ستيد ماير من سو الشقي كان اكو صلاة ما يخرم كتشوف ها كنشوف واو اصبر كيسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كلش بسيط واحد كلش بتحل مفرم 10 دولار بعد كلش بنكرتها شن بعد كلش بنكرتها شن يتون بعد كلش بنكرتها لبعد تنبات كلش بنكرتها